Professor Ali Khalif Kuleid oo sanadihii ugu dambeeyay ku sugnay Soomaaliland oo xukuumadii hore ee madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo ay heshiisyo la gashay balse heshiisyadaasi aanay wali fulin ayaa sheegay inuu maanta u dhufi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isagoo sheegay in tagitaanka magaalada Muqdisho ay tahay mid isaga u gaar ah balse aanay ahayn arrimo siyaasadeed waxaanu sidoo kale Professor Ali Khalif Kuleid uu sheegay inuu wali ka sugaayo heshiiskii inuu xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi Cabdi iyadoo heshiisyadaasi ay horo ula gashay xukuumadii madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo ee xisbiga talada dalka ayay kulmiye professor Kowaritaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waa run safar degdeg ah soo galay magaalada sababaan caawa hadii la idin sii joogaya ka badina xamar baan u gudbay xamarna warbal ha tagine dhagahan ha furaysan joog warri waxa arin gaar ii ah waan uga maarmi waayey niman guddiyo aanu hawshii Soomaaliland oo hawshii aanu wada wadnay muddo dhowr sanaba ah yaa hadda kala maqan hawshiina waa noo dhowdahay waxayna aanu ku ballansanahay dibadda saddex ka mid ah toddobadii ay ku maqan yihiin wiig 10 cashay maqnaanayaan anaa arintaasan xamar u aadayaa waxaanu ku rajaynahay markaan soo noqdo arinta in la kala tuuri doono waa jaclaan lahaa wax badanna dadka reer khaatuma arintan waa sugayeen meel fiican baysa hadda maraysaa dee intaasaan u tagayaa wiig 10 casho ka bacdina hadii aan la idmo halkan aan ku soo noqonayaa hawshaasuna meesha fiican bay hadda noo taala maya wax siyaasad ku shuqul laba maaha waxna xamar u aadaya wax gaar oo shakhsi ah oo personal ah yaan u aadayaa halkan ay hawshaydu taalaa iyo hawsha dadka reer khaatumo iyadaana u soo deelayd mawiga 10 casho aan maqnaanaya u soo noqonaya deelayd tii musabbiixi iyo siilaan iyo xisbiga kulmiye ahaayeen muusana wuxuuba markaa ahaa aanu heshiiska galayno guddoomiyaha kulmiye annana kulmiye iyo maamulka kulmiye aanu heshiiska la galay markaa taas marnaba walwal kama aanan qabin inuu Muuse dee fulinayo waqtigii unbaa runtii fursadii baana suurtoobi weyday guddidaasi iyo hadday wax baaqbaaqdeen xab farsamo unbay u baaqbaaqdeen wax lagu diidayo mabda'iyan ama aanu ka walwalsanahay ma Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wuu Star TV Hargeysa.